een xilwana cashkoos ku soo dhow telefishinka qaranka maanta madaxweynaha wuxuu khudbad ka jeediyay kulan aan caadi ahayn oo wada jira labada qalayeeshan shalayna adisababa heshiis sharci darro ayaa ka dhacay marka een khudbadii maanta madaxweynaha iyo wixii shalay adisababa ka dhacay ka xilbaan ahaan sidee u aragtaan horta madaxweynuhu wuxuu ka hadlay madaxweynuhu waa ilaaliyaha sharciga waa madaxweynihii jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa astaantii qaranka wuxuu muujiyay oo ka hadlay taaka kamid ah dhulkayaga cidnaynayna bixin karin qof bixin karaaya haba yaraatay inuuna jirin soomaaliyana soomaali baa leh dalkayaguna wuxuu xoroobay 1960-kii etoobiyana waqtiyadii dagaalka inagu soo bilowday horta wuxuu ahaa wixii shalay la sameeyey wax masti aad iyo aad u xun oo ku xun qadiyadda iyo qarannimada ummadda soomaaliyeed ayuu aad ugu xun yahay soomaaliya waxay soo jirtay qarniyo fara badan waxay la gashay gumaystayaashii dalkeenna googoostay etoobiya ka mid ahayd dagaal waxaa bilaabay axmed guray sayid maxamed cabdilla xasan adal 1884 ugaaskayagii ugaas nuur ayaa hoggaaminaya dagaalkii mililig lagu qaaday uu kaga xoreynayay inay soo galaan xeebaheenna soomaaliya iyo geyigeenna soomaaliya waa loogaa afartii xaaji ee ganacsatada waaweyn ahayd ee adduunka loogu kala gooshi jiray sayla waxay ahaayeen xaaji diida xaaji kaamil xaaji kool iyo xaaji kayre xaaji kayre tafiirtiisii anaa ka soo jeeda waa awowgay wuxuu diiday awowgay shalay maanta anoo xildhibaanada oo maskab iyo magac ku fadhiya oo qarannimada soomaaliyeed ka tirsan mas-uuliyiinta wax laga weydiinayo cidna ka ogolaan mayno inay ku soo xadgudbaan dalkayaga wuxuu yidhi abwaan xasan allah u naxariista abtigay xasan sheekh muumin axmed guray geed ku tusmeeyey faarax oomar lagu toogta sheekh bashiir faarax oomar u tal waayey in maanta muuse biixi ku bixiyo dhayal waanu ka diidannahay kana ogolaan mayno muuse adigoo sargaala ayaad ahayd baylood ciidankii qarankaas ka mid ahayd waxaad ahayd ciidankii cirka 77 wacdarahaad gaadhsiisay etoobiya waad ogeyd sideebaad baddeenna dhayal ugu dhiibtay abiy axmed wuxuu mililig qaadi waayey waxayla silaasa qaadi waayey ee mingista xayla qaadi waayey ee ninkii ka horreeyey ra-iisul wasaaraha uu qaadi waayey adiguna maanta qaadi maysid ha ku xadgudbin shuruucda u taalla adduunka ha xumaynin daris wanaagga iyo waxa ka dhexeeya geeska afrika waxaan ku leeyahay waad ku hungowday ee ka bixi abologis dowladda soomaaliyana si madaxweynaha jamhuuriyadda isagoo maanta labadiisii gole ballabiyey oo u yeedhay golihii wasiiradoo ka fadhiistay oo prime ministerka iyagu war cad uu ka qaatay ciidamadayadii qalabka sidoo gadaashayada jooga shalay maantaannu ka fiicannahay soomaali baan nahay waanu isdifaacaynaa qarankayagana annagaa leh walaa muuse aan bixinaynin walaa cabdi baan bixinaynin walaa cumar baan bixinaynin soomaaliya soomaali baa leh